waxa maalintii labaad magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka socda soo jeedinta khudbadooyinka musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana maanta khudbad laga dhageystay laba musharax oo kamid ahaa musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed waxayna ay kala ahaayeen ambassador engineer Sayid Ahmed Sheikh Daahir iyo sidoo kale Cabdiciis Lafta Gareen oo labadaba kamid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya labada musharax ayaa halkaasi waxay ka soo jeediyeen khudbado kala duwan iyada oo ay soo xaadireen 140 xildhibaan oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidoo kale ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan dowlad federaalka Soomaaliyeed xagga maamulka warshadan maareeyay guud ka soo noqday oo hay-adaha wasaaradahana agaasimo guud la yiraahdo. Agaasimo waaxid ayaan soo noqday wasaaraddii warshadaha ee ganacsiga mar iyo wakaalado sida wakaaladda petroolka. Maareeyan guud waxaan ka soo noqday warshado dowladda ay leedahay. Dhinaca farsamada aan sheegay waxaan soo noqday injineer petrool waxaan ka shaqayn jiray warshadda Soomaaliya la dhihi jiray ku taalay warshadda sifeynta petroolka oo dowladda Ciraaq ay noo dhistay dowladda Soomaaliya iyo Ciraaq shirka ay ku ahaayeen marka la soo gaabiyo la dhihi jiray Ciraaq Sooma Ciraaq Soomaaliya farsamo ahaana warshaddaas ayaan ka soo shaqeeyay warshado kalena maaray aan ka soo noqday sanadihii u dambeeyey 30 sano la soo dhaafayay mararka qaar waxaan ka tirsanaa ururada bulshada si doona meel alaale iyo meesha ay joogaan qurbajoogta Koonfur Galbeed oo adduunka daafaheeda ah annaga oo wafdi ah waan kula kulmi doonaa waana ku dhiirigelin doonaa inay dalka dib ugu soo noqdaan oo ay maalgashtaan ay horumariyaan oo aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda iyo wixii ay adduunka ka faa'iideen ay ku soo celiyaan walaalahooda iyo deegaankooda Koonfur Galbeed. Xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Mudanayaal oo la weeyey xildhibaanada sharafta leh, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ku dadaali doontaa, shaqeyni doontaa isu soo dhaweynta xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyadoo aan la baabi'in doonin dastuurka dalka lana dhowraayo nidaamka federaalka ee lagu heshiiyey. Waxaan xoojinaynaa xiriirka dowladda dowlad goboleedka ay la leedahay dowladda federaalka iyo iyadoo la tixgelinayo danaha qaranka waxaan mudnaan gaar ah siin doonaa wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyadoo laga fogaanayo isbarbaryaac lana xoojinayo midnimada iyo wadajirka dalka. Maalinta Arbacada ee soo socota ayaa la filayaa in magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed taas oo ay ka harsan tahay hal maalin oo qura. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare, Star TV, magaalada Baydhabo.